nin dabley hubaysanah ayaa si toosa u toogtay taliyaha waxaan idinka wadaa warbixintii u dambeysay ee ku saabsan toogashada taliyahaas halka dhinaca kalena maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay somalilan gaar ahaan hay-adda sirdoonka ay iyaduna sheegtay inay laba qof oo ka tirsan hay-adda sirdoonka soomaaliya ay gacanta ku dhigtay bal warbixintaana waan idinka dabageen doonaa dhinaca kalena ciidamada gaarka ee dowladda puntland ayaa iyaguna gacanta ku dhigay xubkii ugu tirada badnaa kaas oo weliba ku socday dhankaas iyo koonfurta haddaba halkee ayuu ka yimi hubkani halkee lagu qabtay raggiise

rugta ciidanka e de degmada berbera ayaa e la toogtay nin shacaba oo ka tirsan isla shacabka ku nool magaalada berbera ayaa si toosa u toogtay taliya taliyihii ciidanka rugta booliska ee degmada berbera cali xuseen ayuu qof shacib ahi toogtay taliyaha oo laba xabo oo rasaasa ku dhacday waxaana loola cararay cusbitaalka weyn ee magaalada berbera taliyo cali xuseen oo ah taliyaha rugta ciidanka booliska ee degmada berbera ayaa si toosa waxaa u togtay nin shacaba oo aan haybtiisa aan la garanayn taliya cali xuseen waxaa ku dhacday laba xabadood ninka shacabka ah ayaa watay baastoolad taas oo uu ku fulinayay bishinkii uu doonayay ugu dambeyn dhaawacii ayaa loola cararay dhakhtarka weyn ee magaalada berbera wararkana soo gaarhaya waxa ay sheegayaan inuusan geeriyoon hase ahaatee uu dhaawac yahay laakiinse uu koomo ku jiro ilaa iyo hadda lama garanayo ninkaas hubaysan ee beegsaday taliyaha dhinaca kale hay-adda sirdoonka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay somalilan ayaa sheegtay iyaduna inay laba nin ay gacanta ku dhigtay kuwaas oo ay ka qabatay boorama kana tirsanaa hay-adda sirdoonka ee qaranka dowladda federaalk soomaaliya laguna magacaabo nisa sirdoonka somalilan ayaa sheegay inay weli ay ku raadjoogaan lix qof oo ay kamid ahaayeen labadan in afartii kalena la raadinayo oo ay ku sugan yihiin gudaha magaalada boorama iyo weliba qaybtoodii kalena ay joogaan gudaha magaalada hargaysa argixisada somaliland ayaa sheegtay in nimankan ay doonayeen in ay mishino ay ka fuliyaan gudaha magaalada boorama iyo weliba gudaha magaalada hargaysa إلى أي حد الدولة الفدرالية الصومالية أما لا مها أي حي أدى سردون كان لسا صومالية وليك كما أيضا هذا هذا الكاس كسو يري سردونكا أدى أرجع حسد ملشياتك لما إسكو دو دو تلي علي حسين وناوع كوما أيو waxa uu yaallaa cusbitaalka weyn ee magaalada berbera dhinaca kale waxa aynu war iyo jawaab aynu ka suganaa hay-adda sirdoonka ee nisa inay iyaduna qoraal ama warbixin rasmiya ay kasoo saarto maadaama lagu eedeeyey in laba nin oo hay-adaas ka tirsan in gacanta lagu hayo afartii kalena lagu raad joogo lana doonayo in gacanta lagu soo dhigo aynu ka gudbina haddaba usoo laabanno ciidamada gaarka ah dowlada puntland ayaa gacanta ku dhigay hubkii ugu tirada badnaa haddaba hubkani halkee ayuu ka yimi yaa waday halkeyse loo waday laamaha amniga ee ciidamada gaarka ah ee dawlada puntland ayaa gacanta ku dhigay hubkii ugu badnaa iyo aga military oo ay ku tilmaameen mid si sharcidarro ah ku soo galay dalka saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka boosaaso ayaa xaqiijiyaya in ay gacanta ay ku dhigeen hubkii ugu badnaa oo sifo sharcidarro ah lagu soo geliyay dalka kadib howlgal ciidanku ay fuliyeen ayay ku soo qabteen hubkan tirada badan iyo waliba raggii la socday waxay sheegeen in ciidamada amniga boosaaso u daateen guri islamarkaana ka soo saareen hub fara badan oo ka kooban hubka yaryar iyo weliba hubka kale ee darandooriga u dhaca aan idiin soo kooba haddaba halka laga qabtay hubkani waa magaalada boosaaso gudaheeda waana hub aad iyo aada u tiro badan waxa uuna ka kooban yahay qoryaha fudfudud iyo weliba kuwa daran dooriga u dhaca hase ahaatee raggii wadayna gacanta ayaa lagu hayaa haddaba hubkani halkee ayuu ka yimi hubkani waxa uu ka yimi sida ay noo xaqiijiyeen laamaha ammaanka dawladda puntland dalka yeman ayaa laga keenay sidaa daraaddeed ayuuna ku soo galay gudaha magaalada boosaaso hadaba halkee loo waday waxaa naloo xaqiijiyey weliba naloo sheegay in hubkani uu ku socday koonfurta soomaaliya runtii bahalogaleynka u weyn dalka waa koonfurta hubkan waxaa loo waday koonfurta soomaaliya hase ahaatee ciidamadu waxa ay ku raag joogaan halka iyo shakhsiyaadka ka dambeeya ee jooga koonfur welibana ku lugta leh iyo weliba degmada magaalada ama ganacsatada hubkaas loo waday baadhitaan culus ayay ku raadjoogaan laamaha ammaanka ee dowladda puntland waxa ayna u dhowdahay in dowladda puntland hubkaasi ay la wareegto horay laba gaadhi oo ka soo gudbay xadka dowladda dalka etoobiya kuwaas oo hub la circiraya ayaa gacanta u galay shacabka reer caabuduwad hubkanna waxa uu gacanta u galay ciidamada ama dowladda puntland iyada ayaana la wareegi doonta hase ahaatee baadhitaan culus ayaa wadda raggii wada gacanta ayaa lagu hayaa haddaba waxaanu sugnaa jawaabta ay soo saaraan laamaha ammaanka ee dowladda puntland hadaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka suuskareybna soodhe lena si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale taniintainu ka kulmi doono fi amaanileh